Maleeshiyada Taliban ayaa gudaha u galshay caasimadda Afghanistan ee Kabul maanta oo xada, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Xili Mareykanku uu shaqaalaha safaaraddiisa diyaarada kaga daabulayo Kabul, sarkaalkan ayaa u sheegay warbaahinta in Taliban ay ka imanayso 4 jiho, laakiin ma uu bixin faahfaahin intaasi ka badan. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee madaxtooyada Afghanistan ayaa lagu sheegay in rasaas laga maqlaayo meelo badan kaagdhow Kabul, balse ciidamada ammaanka oo kaashanaya kuwa shisheeye ayaa gacanta weli ku haya magaalada. Saraakiil Mareykanka ayaa sheegay in diblomaasiyiinta safaaradda laga dhoofinayo gegada diyaaradaha ee degmada Wasir Akbar Khan, isla markaana la xoojinayo ammaanka garoonka iyadoo ciidamo dheeraad oo Mareykanka loo diray Kabul si ay gacan uga geystaan daadgurinta dadka. Toddobaadkii la soo dhaafay ayaa sirdoonka Mareykanku waxa uu sheegay in qiyaastii 3 bilood oo keliya ay ku sii jiri karto gacmaha dowladda Afghanistan, maadaama horraantii Saaka ay Taliban qabsatay magaalada Jalalabad iska caabin la'aan, taasoo u fududeysay inay gacanta ku dhigaan mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee Afghanistan. Sidaa daraaddeed, garoonka Kabul ayaa maanta waxa uu noqday jidka keliya ee looga bixi karo Afghanistan. Shafiic Shaaciye, Bulsho TV.